السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضاو ضيال ضاف هدوني ملك استود كجوكتين با وحاني لانا هاي كسور دوادا برنامج كي هاتنا اوكرا وبرتين قلب ونكسن يجوجا قلب ونكسن بالي لانا هاي برنامج كي سيدو مجي عيسى وكم بقطاء وبرنامج اسكن رفعة او قلب ونكسن او وضطاء دعدو ينكي دوني دا قصو ينكي يقول الله يابك بضنا كواة ادورين كرتدو معجيسوين ايو كواة كلابا iyo googalisigi oo laakiin wajiyal kala duugan leh mar waxaan ku soo qaadanaa ereyaasha af Soomaaliga afka hooyo kuwa ugu adag aad isleedihiin ku ama aan isleenahay waa kuwa ma aragtay badan kala isticmaaliin afka Soomaaliga mar waxaan ku soo qaadanaa in dhacdooyin ka dhacay wadankeena dhexdeeda taariikho iyo taariikhda wadanka ku dhex jira su'aalo qaar kood oo ay maanta u badan tahay ba kuwa wadaniya iyo kuwa kale oo mahmaahiyey dhinaca kasta ah bal maanta halka hore waa afkeeni hooyo maamahaayo ay ku sabsan yahay laakiin inta dambe maanta su'aal waxay badan yihiin kuwa wadaniya marka diyaar ah loo hadalaynaa su'aasha ugu horeysa kuwa leeyahay waa kuwa afka hooyo waa maamahaayeen maamadaas hub wixii aad arkaysiin oo ah aqoon la'aan wixii ka dambeeya maamadaas adiga ayay ku taalaa ayaan leenahay daawade daafad dunida kasta ku joogtiin doo inaa soo buuxisid inta ka dhiman maamadaas aqoon la'aan waa intii ka dambeys waaye inta aan telefoonkiina sugeyno soo buuxista maahmaahdaas dhiman inta ka dambeysa intaad ka soo jawaabaysiin bal qisadii ugu horreysa aan galno ama dhacdadii ugu horreysay ee barnaamijka galab wanaagsan waaye waddanka Maraykanka gaar ahaan gobolka Florida waxaa ka dhacday arrin cajiiba sawirkiisa aan arki doonaa yahas ama jahas salo yaqaan oo Soomaalidu yaqaanin ayaa ma aragtay kob aad dib ay ugu keentay calooshiisa kob uu liqay marka khalis bay naftiisa gash inuu ku dhinto yahaskii waa la qaaday waxaa loo wixiyay qalitaan salaam aleikum aleikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ahlan wa sahlan hooyo aamina haamaad ahlan wa sahlan galab wanaagsan galab wanaagsan waayahay maamadaas maamada waxaan ku salaamayaa aad baan kaaga qaaday hooyo iyo barnaamijta xilaysaynta daadahaynaysa agwaanka soo sameeyay waan salaamayaa waxaan ilaawi karin maca faarax walaashi salaamayaa halkan qalaran sabab baan salaamayaa maxamed maamishka ku qortaan salaamayaa maasha allah waan wada salaamayaa maama sooyaalkii de la socday barnaamijka bimbilowgiisa ba tahay kulley taabaan ma aragtay noo cadaynaysa saad ma aragtay taariikhda aad u akhrinaysid waxaan ku sheegayaa waxaa tiri aqoolaan waa istilaan waa buuxisti maamada waaya aqoon la'aani waa iftiin la'aan iftiin la'aan okay hooyo waan ku eegnahay hambalyo hooyo aamina oo anaguna aad aan u salaamayno oo halkan ay ka cadeysay say maaragtay nagu akhrisay magacaanta dadkii soo daadihinay barnaamijka iyo gabadhii walaashay ee nimco oo dhawaan rajaynayna inay noo soo noqoto fasax yar ku jirta iyadana aad baan salaamaynaa waa run weeyaan sida maaragtay ay jawaabta ay u taalo aqooni la'aani waa iftiin la'aan oo hadii aqoontu ay jirin madow iyo mubdi ayaa jiraya tacliintuna waa muhiim waayahay su'aasha labaad oo iyaduna maahmaah uun ah waxa weeyaan soo buuxi maamadan adin waa la dhibaa adin waa la dhibaa inta ka dambeysa jawaabteeda daawade waa dhankaaga iyo dhankiinaba waayahay adin waa la dhibaa intii ka dambeysa maamadaas inika weeyaan jawaabtu bal aan ku soconno sheekadii bishii December sanadkii tegey ayay arrinta ka dhacday waddanka Maraykanka gaar ahaan jaamacadda Florida qaybta maad aragtay dhakhtarka ku dhex yaalla iyada jaamacaddaas waxaa lagu fuliyay yaxaas kob liqay ayaa lagu fuliyay qalitaan waxaan imika arkaynaa sariirtii dhakhaatiirtu ay ku siixiyeen ay ku xirxireen iyaga oo fulinaya hawshii loo igmaday ee ahayd
in ay ka soo saaraan koobtaas waayay ugu dambeystii jeexitaankii ama qalitaankii waa lagu guuleystay say sheegayaan dhakhaatiirta gaar ahaan doktorkii ugu weynaa ee hoggaaminayay gruubkaas Adam Brzezinski ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay aad been ugu adkayd hawshan inaan bilowgii aan galno sababtoo ah kow waxa aan hawshan aan ku fulinayno oo ah xayawaan weli markii ugu horreysay aan ku fulinay oo dad bini aadam baan aan ku barannay inaan u aragtay aan jeexitaan noocyo kala duwan ku ahayno laakiin xayawaan weliba xayawaanka kuwa ugu qariibsan ama kuwa maaragtay ugu dadka qaarkood ay ka cabsadaan buxoog aragtidiisaba oo laga yidhaaho qal oo badbaadi naftiisa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam magacaaga iyo halkaa joogtid walaashay aragsan kartoon ma ka soalaysaa waayahay waxa weeyaan su-aasha labaad baan ka jawaabay haa waxa weeyaan waayahay adin waa la dhibaa ilna waayahay ilna waa la dhowraa waan ku eegnaa walaashahay aragsan oo ka soo hadashay xaafadda kartoon hambalyo hambalyo aragsan saanu arkaynay da'yar codkaygu ahaa laakiin mahmaah sooyaalka ay noo sheegeen oo soo jireena ka jawaabtay oo ah adin waa la dhibaa oo adinkii maad aragtay waa xubnihii hadday lugo tahay iyo hadday gacmo tahay waxa odhan oo waa shaqo ayuu baahan iyaku laakiin ilna waa la dhowraa ilna ama indho say u dhigtayba waa la dhowraa hambal yaan ku leenahay aragsan su-aasha saddexaad haddaba xalkaa baan ku joojinay kuway maad aragtay maanta waa nigeer khafiifiyaan leenahay waayo isniintii iyo sabtidii ayaan isku dabagelinay su-aalo dhaqankeeni xagga baadiyaha ah oo rag farabadan baa ka soo dacwoodo yidhi warmahado maanta su-aaluhu adayga waa sidii xitaa xagga may ka soo hadleen ya waana xasuustaa wiilkii magiciisa cusmaan iyo waxaa ma garanayo waan iloobay hagela lahaado xaafadda sheekh cusmaan ka soo hadlayay waayay su-aasha saddexaad maanta waa su-aalihiina waa leenahay waa su-aalihii wadaniga waa su-aalihii dhalinyarta ardayda ka soo jawaab waa leenahay waanu waddankeeni ween soo sheeg waqtigii ugu horreeyey ay bilaabantay dhismaha eeg waa waqtigii uu bilaabmay dhismuhu xadiidkan ama tareenka u dhexeeya jibuuti iyo ethoobiya xilligii la bilaabay taariikhdii la bilaabay bishii iyo sanadkii soo sheeg haddaad sanadka sheegtid bishan waa ood garan weydi dhib male waan kugu daraynaa laakiin bishan adaa sheegto sanadka sheegi weyd waa khalad marka sanadka a muhiima sanadkii la bilaabay dhismaha sida loo yaqaano shimandefeer ama tareenka ama xadiidka u dhexeeya jibuuti iyo waddankan jaarkan ahay ee ethoobiya waayahay xilligii la bilaabay dhismihiisa taariikhdee ahayd su-aashaas waa su-aal wadanaya daawade waana su-aashiini weeyaan ha laga soo jawaabo leenahay daafaha dunida meel kastood ka joogtiin sababtoo ah telefoonkan ama telefishinkan jabuuti waa caalami oo waxaan xasuustaa meel dhowe nagala soo hadlayay dirdhaba oo su-aashii la garan waayay xagga ka soo sheegay waana xasuustaa mid kale oo xitaa jidda ka soo hadlaa jiray ahayd sacuudiga waan rajeynaynaa ilaa yurubta maraykanka inay maaragtay ay nagala soo hadlaan daawadayaashu waayo telefishinkeena wuxuu ku jiraa kanaalada caalamka ayuu ku jiraa waayahay inta laga soo jawaabayo su-aashaas haan ku soconno saan nii sheegay waa lagu guuleystay jaxaaskii in laga soo saaro kobtii calooshiisa ku jirtay doktoorkan arrinta ku kacayna aad buu ugu faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu kuleeyahay markii ugu horreeyey welwel xoogaan ka qabay in maad aragtay arrintan aan ku guuleysano laakiin farxad ayay noo tahay buu yidhi arrintan oo markii ugu horreysay aan ku kaco laakiin guul aan ka gaarnay waayahay waxayna arrintan ahayd bishii December 2020 sanadkii na dhaafay ee dhowaa waayahay hambal yaan leenahay iyakana gruubkaas ama doktorada maaragtay hawshaa qabtay arrinta labaad waa arrin ka yar dugan waa arrin ka yar dugan su-aashii waa wadani in la raagama doonayo su-aalihii maad aragtay dhaqanka ayaa adkaa asalaamu calaykum calaykum asalaam ahlan wasahlan haa waayahay magacaaga iyo halkaa joogtid
magacaaga iyo halkaa ka soo leysa walaalkay. Munir. Munir waa yahay halkee? Waxaa ka soo hadlaya Sheekh Muuse. Xaafada Sheekh Muuse oo dhankeeya? Oo dhinacan Buumbiyeega. Buumbiyeega waa yahay. Marka jawaabta u baahan ka jawaabo. Waa yahay soo daa. Dee bishu waa bishii October. Haye. 1857. Waa yahay 1879kii. Bishii 10-aad ee October. Waan ku eegnaa walaalkay. Hambalyo Munir oo ka soo hadlaya xaafad weynta Sheekh Muuse gaar ahaan dhanka Buumbiyeega uu gartay oo xilligii la bilaabay dhismaha dhabada xadiidka ee u dhaxaysa Djibouti iyo Ethiopia waa bishii October ee 10-aad 1879kii. Halkaa waxaa ka muuqata waddankeenu inuu yahay wadamada ugu horeeya ee qaaradda Afrika, haduba kii ugu horreeyay noqonba ugu fac weyn xagga taariikh ahaan horumarka ayaa dhinaca maragtan qaadista horumarka haday tahay maragtay dhabada xadiidka dhinac kastaba oo 1879kii waa waddankii maragtay laga wixiyay tareen markaa Afrikada kale aad ka maqashay. Waxay ka dhigan tahay waa waddan aad taariikhdiisa ugu weyn tahay. Waan yarnahay halka misaaxada ama maragtay ballarka, laakiin magaceenu iyo talaabadeenu aad bay u weyn tahay leenahay daawadayaasha. Waayahay su-aasha afraad balahan sii daba dhigna uun waa islaabtu waddani una waa tu waddankiina una. Soo sheeg waqtigii la dhameeyey. Haddii aad sheegtay daawade waqtigii la bilaabay dhismaha ama bilaabista maad aragtay dhismaha waddadan tareenka u marayo, waqtigii u dhammaaday ee la furay waddadan u dhaxaysa Djibouti iyo Addis Ababa, dir dhaba ma ah Djibouti ilaa Addis Ababa caasimadda Ethiopia, xilligii u dhammaaday ee la furay tareenkii siduu u bilaabo shaqadiisa taariikhdiisu goorma ahayd? Waa waqtigii caasimadda Djibouti iyo caasimadda maaragtay Ethiopia ee Addis Ababa tareenkii ugu horreeyey laga bilaabay ee u dhammaaday dhismihii. Taariikhdii iyo bishii ayaan iska rabnaa daawade meel kastoo daafaha dunida ka joogtid. Aan ku soconno qisada kale labaad. Qisada labaad waxa weeye waa waddanka Kazakhstan ee Aasiya ku yaalla ama qaarada Aasiya ku yaalla. Arrin waxaa ka dhacday naxdin leh, fiidiyo yar baan hayna. Waa intaas su'aasha laga soo jawaabayay. Waqtigii u dhammaaday dhismaha dhabada xadiidka ee u dhaxaysa Djibouti iyo Addis Ababa ee la furay, inta laga soo jawaabayo waa yahay. Fiidiyogaas waa neef looy ah oo salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa yahay, waan soo yiraa telefoonka. Waa neef loo ah oo rag guri dhowr dabaq ah dhisayay, arrin fool xun ay kula kaceen. Sawirka saan ka arkayna fiidiyooga neefkii looda oo wiishtii lagu dallacayay qalabka culculus ama maaragtay khaldada waxa biraha lagu qaadayay ayay intay labada afarta lugood ka xidheen ku dalleeceen, sababtoo waxay doonayaan meesha ay taagan yihiin ee sare ee guriga xaggiisa sare ka dhisayaan dhismaha ay ka wadaan inay neef kalooda halkaa lagu keeno si ay u qalaan ay u cunaan ayay doonayeen. Laakiin fikradda ku dhalisay inay neef looya oo nool inay qabtaan ay lugaha ka xiraan ay foorariyaan kaga daranta. Hadday sare u qaadi lahaayeen isagoo caadi u jooga dhibaato ma ahaateen, isagoo oo labadii lugood sare loo taagay oo la foorariyey saad fiidiyoga ka arkaysiin ayay maaragtay dhulkii ka soo qaadeen dabaqa afraad loogu keenay sidii maaragtay khaldad labadoo kale. Arrintaas oo naxdin ku beertay waddanka Kazakhstan dhammaantood markaa baraha bulshada maaragtay lagu baahiyey, booliska ama xoogaha amniga waddankaas ammaanka ayaa maaragtay arrintaas si degdeg ah uga falceliyey oo u baaray arrintan loo raadinayaana sababtii ku dhalisay iyo raggii ka dambeeyey. Waana arrin maaragtay ka soo horjeeda dadnimada iyo insaaniyadda. Waaye waa caasimadda Kazakhstan, rag baa ku kacay arrintaas, laakiin raggii gacmaha ayaa imika lagu hayaa oo waa la wadaa. Waa dhacdooyinkii dunida ugu layaabka badnaa, qofka bini'aadamka wax kasta ku kaca. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa joogto walaashay? Maxamed. Maxamed. Xalkee ka soo hadlaysa Maxamedow? Sheekh Muuse Blas Maasili. Waayahay soo daa.
محمد أمه طويل دائر لكن أسوسه أجي أنتي كلام كيسة ونك جوابي جوابتي نخرب بين قطعي لابد أكون سؤالك أيوب يري لكن سؤال شو اللي يطلع جوابتي نوني جسوينا وقت جي قدام هذا اسمها ترين كان قدر حياة أما دبده حديد كقدر حياة سجبوتي هي إيه أدرس أوى لستان كيف إلا فري تاريخ دي وقت جي بشي هي إيه صنعتك ويلكي منير حافظ الشيخ موسى كسؤال اللي بومبي جاك تيدا أيا نوش يجي حلي جلب بالعبي أو أحد كون سيدات بقول تدوية سكاشن كي أما ويل بيت صار كترام ديزات سلو يقانو كون سيدات بقول تدوية إيو سكاشن كي واي السلام عليكم ألو السلام عليكم عليكم السلام واي هي ما جا عاجي حلي كسؤال لي سولاشي ما جا عيو ريان ريان حلي كسؤال لي سريان لي فحن كسؤال لي على سبيح واي هي جوال كي على سبيح اسلام قال دي على سبيح زو معي كل جواب سؤال دايما كيما مري لها لا ودي يكون وان كويا كنا ريانا هاي هاي اي وان كحن هاي جوابتي ولي لما هايو بل سانو كلا عضينو داوضي عشا حديث كوحو صومري أما دبدا حديث كودن كين وحو صومري تاريخو كلا دوغنو فربادن دبي هاجاجين دبي عسبانيسين إلا إمكا آن سعنو كيت ماركتي كورانتادا وأدونك آدو وير آن سعنو ودواكن ماركتي آن استعمال لبا هذي تاهي بيع مشتري هذي كيت دادك قادية بتاح لكن سؤال شميك وحويان بلوغي مركي وغو رسالة بلاويو جيبوتي وكب بلاوبة ترين كاسي غورمي إحد ما شيء يو مركي يعني كورنت هذا كنا بالعربي أما مركي كلا تاريخي كلا دمنا إلا دس ما شيء إنه لكن بلوغي بلوغي بقى سوق جيرين أيه على دس ما درك تي دستان كيس بالعربي كون سيدات بقول تدوي سكاشن كي غورميل دمي أو ترين كي غوري يوب بالعربي جيبوتي يا دس أبا تاريخ دي وقت جي سنة كي يو بشي أيان ربنا دعوة مال كست وتكجوك تدافع دنيا سؤال شاسنا وسؤال وضنيا ويان سؤال شارين اللي قصوا جواب وسؤالها عدينا يا ودن كينو تاريخ دي سؤيني مال سرت هاي جنتهي دتك ورانا يا كون سقال بقول صدوي صدات كي عالم كقادرنا كمان دقينا إن أنجريتان كينو حلي جا وكويا كا مي وان جرني أو تاريخ دينو هرب وسعت جميسين بمارك تي جري لكن ما جعينو الدون كا ولا جا جرنا يو ده واحد عدينا سبا تاريخ دي لب لعبي نسمها دبلا إن أهل كون سديت بقول صدوي سقاشنكي سؤالك ولا قدر ما توصل السلام عليكم السلام عليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما عاجي حلقه جوج ولكن واحد غلاص صاحب تترا غلاص صاحب عين عبد النور موسى درس بلد موسى عبد النور موسى عبد النور موسى صاحب ويا هي كجواب سؤالش سؤالش راح اقول لها الديسكي يقول علي الديسكي ديميل ديسكي لو ما يكون صدق لو ما يكون تونكي ويا هي واكو ولكن وياي ولكن اسكو اغي ويلكاس حافظه تيترا كسال الشيخ موسى 2010 كي وشاغي 2010 كي هورنا ما وشاغنا وحالني ترين كان ماركتي اما دبدن حديدك نوعان كوسد كورنتدا ما شاغينه وحان شاغينا او كا دوغان ومدخينه ان فرها او كا قادي ماركي لا ماركتي لا دسي او فرنو فري كا ما شاغين وحان شاغينا تاريخدي بلوغي اساسكي ماركي لا دسي اي لا دمي ترين كي يغو هوري جيبوتي إلا إسأبوتك حلقي لدمي تاريخ دي سانشاينا برتن غورتي لدقي لدمي تنتقي سجيبوتي إلا إسأبوا أنا لفوري تاريخ دي ماندونينا بلوي تاريخ دي وآية وآية فامي ومعايا سؤال شاس ولي وانسوينا وحقودونا ماهين لابد يكون إياق داديق دي ماهين وحقودون وامال كدير وآية صوتوا دي بلوغي سي دسما وحلا بلاب يكون سيداد بقل تدوي سغاشنكي دي مالها إيا مال كدودو ونكدون دوانا يا الله أنا هاي ذا وضيع شهادة مجد عنه صوته لا بد يكون يتوان كي السلام عليكم عليكم السلام ما قاعد يحكي جبت ولا شيء إنه نجاد عسوي فارس اللي بابا نجاد عسوي ويا هي حقيقة سؤال لسه نجادي البلي ما كسؤال ويتنا
ayay reer xubuli maanta waan aad baan maragtay ha baraynayna waayo waad ku yirtiin barnaamijka inaan maqlo codkiina ah ku yirnaa waayay ayay bal maanta guusha u soo horeey xubuli wa sagaalkiinne dinnesto dikad kun 917 kii sagaalkii bishanaad waayay waan garanay hay waan ku yagnaa walaashi nigaad waxaan ka yiri reer xubuli way nagu yiriihiine guusha u soo hor reer xubuli haye way tirade way ka run sheegtay oo maadaama reer xubuli ay nagu yiriihiin codkoogii ayaa maanta ku hadash oo waxay tiri anaa guusha u soo hinay hanbal yaan ku leeyahay nigaad iyo dhammaan reer xubuli oo dhan waa bishii shanaad ama mee loo yaqaano sagaalkeygii 1917 1917 waa taariikh aad u dheer 1917 xilliga ayaa la dhameeyay dhismihii dabadii u dhaxeysay Djibouti iyo Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa sababtoo ah tadirdaba waqti ka dhaweyn oo laba taariikhood laakiin tan waa dhamaystirkii taariikhdii la dhamaystiray ee la furay tareenkii ugu horeeyay ee Djibouti ka baxa ilaa iyo Addis Ababa tiga 1917 hanbal yaa leenahay geeska Afrika aanu laadan leenahay taariikhii aad bay weyn tahay su'aasha shanaad oo wadani uun ah su'aasha shanaad oo wadani uun ah kama dheero ma aragtay arimaha ma aragtay halka ma aragtay horumarka soo sheeg waqtigii la aasaasay dhismihi marsada ama boorka Djibouti maanta shimada feerki ama tareenkii waan sheegay Soomaan xilligii la bilaabay ee xilligu dhamaaday imikan waxa laga sugeynaa boorka ama marsada Soomaaliga sa loo yaqaan xilligii la aasaasay marsadeena Djibouti ama boorkeena Djibouti taariikhdi bis sanadkii baan doonaynaa sanadkii la aasaasay boorka Djibouti ama marsada Djibouti waa goormi waa yahay su'aashaasna waa su'aasha shanaad weeyaan waa seenkeemka waa sugeynaa jawaabteeda waa xilligii boorka Djibouti la aasaasay waa goormi weeyaan inta maragtay la soo sheegay su'aashaas salaamu calaykum calaykum salaam magacaaga iyo halka joogtid cali sabiix magacaagana asma asma su'aashu waa maqliisa Soomaali ha xilligii marsada Djibouti la aasaasay ama boorka hay soo daa katramkanski waa yahay 1995 ha waa yahay waan ku yagnaa walaashay hay hay asma oo cali sfiix ka soo hadashay oo gabar daayira u muuqatay su'aashii way ka jawaabtay laakiin waa ma helin jawaabteedii oo boorkeena ama marsadeenu waa marso taariikhiyadu aad u weyn tahay waxaad arkaysiba ma aragtay tareenkeenii oo la bilaabay 1897 de boorkeena ka waran ama marsadeena ka waran ka wadaranba marka su'aasha dib ha loo eegan leenahay weli ma fahmi taa su'aashaas boorka ama marsada Djibouti xilligii la aasaasay ee la bilaabay waayahay waa goorma ahayd taariikhdeedu waa su'aalihii wadaniga gelin baad ugu badiyay seen daawade meel kasta daafad ugu joogta su'aashi ah ma hadoo goorma wadani noo keenaysa ma adduunka ma noo sheekeynaysa dhacdooyinkii ma adduunka ka dhigay la yaabka dunida oo Djibouti waa day la yaabka dunida ma aragtay wax kamid ay ka dhacay mucjisooyin ah waan sheegi lahayn laakiin ilaaminka isheedu ma aragto inikuna ila wadaaga waxyaabo noocan ay ka sheekeynay sheekooyinkan dhacdooyinka ka sheekeynaya dad haysiin ii soo dira Facebook-ga WhatsApp-ka waad garanaysin kulli laakiin su'aalaha wadaniga taariikhdeena in la barto waa muhiim sida afka hooyo aan baranayno sida afka hooyo aan maaragtay aan u kobcinayno haday maama tahay haday eriyo adag tahay oo afka hooyo kamid ah haday tahay kuwa qaamuska ka soo qaadano haday tahay kuwa maad aragtay suuyaalkii hore ama dhaqankii hore baadiyaha carooska caanaha geela ariga ama maaragtay jawiga guud loo adeegsan jiray salaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat magacaagi xagee joogtid aniga waxa la ilaahay muuse muuse halkee ka soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa geela waayahay marsada ka jawaabay soo daa jawaabta 1888 waan ku eegnaa
hambalyo hambalyo angela xaafadda weynta angela waayahay 1888 waa taariikh faacdeed oo xoog weyntay daawaday 1879 baa maaragtay la bilaabay xilligii la dhisayay tareenkiina 1917 baa la dhameeyay oo tareenkii ugu horeeyay bilaabay Djibouti Addis Ababa waa taariikh xoog u dheer qarni iyo qaradic 1888 waa taariikh xoog weyn waa qarnigii 18aad marka halka waxa ka arkaysaa qarnigii 19aad halka waxa ka arkaysaa in waddankeenu taariikhdiisa xoog u facweyn tahay oo in la barto ay u baahan tahay in dib loo akhriyo u baahan tahay boorkan aad arkaysaa goortay la bilaabay waa 1888 waa xilligii markabkii ugu horeeyay ay Djibouti iman doono waa xilligii maad aragtay adduunka aan isku furaynin jiritaankeenu calal maan haysan laakiin dadkeenu way jireen magaceenu uu jiray oo maskaxdeenu way noolayd waayahay hambalyaa leenahay dhammaan qof kastoo xilligaa noolaa oo maad aragtay arrintaa ka qayb galay maskax iyo maalba wixii dhintayna alla naxariistaa leenahay dhammaantood naxariis jannu waayahay su-aasha lixaad waa isla wadani uun oo su-aaluhu maanta waa su-aalo weliba qarankeena ku saabsan waddankeena waxyaabaha muhiimka halbowlaha dhaqaalaha hadday tahay tareen hadday tahay boor ama marsada iyo hadday tahay diyaaradaha ela boorka markaa iminka marsada maadaama sheegnay dhabbada diyaaradaha ee Djibouti ee xumbuli loo yaqaano ama ela boorka xumbuli loo yaqaano soo sheeg waqtigii waa su-aasha lixaad weeyaan la bilaabay meesha ay diyaaradu kusoo degaan ama wadada ama dekedda ay diyaaradu kusoo degaan dekeddii ugu horreysay diyaaradu ku degaan xilligii la bilaabay ee la dhisay ay kasoo degtay diyaaradu sheeg waa eleborka Djibouti magaciisa kan xumbuli aad arkaysiin iminka goortii dhismihiisa la bilaabay ee dhabbadii ugu horreysay diyaaradu kusoo degtay xilligii la bilaabay goorma ahayd magaciiga wadada adduunka laga maqlay taariikhda soo sheeg shaman daferki boorkii eleborkii waa halbowlihii dhaqaalaha wadanka halkaa waxaa ku cad wadankeenu inuu fac weyn ku leeyahay xagga taariikhda geeska africa bal africa oo dhanba haddayba wadamada carabta iyo aasiyaba ay noqonba wadamo annaka way soo socotaayo hadhow waxay iman doontaa ilaa idaacaddeena iman doontaa waxaad arki doontiin xitaa xagga warfaafinta in maad aragtay aan ku leenahay taariikh aad u weyn waan yarnahay halka ma aragtay ballarka dhulka laakiin maskaxdeena iyo horumarkeenu uu ka weyn yahay leenahay intaa oo dhan oo 1800 iyo 1900 ayaan ma aragtay jirnay anagu waqtiyaashaas asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaagi halkaa joogtid asalaamu calaykum ibraahim aragti san ibraahim haa halkaa ka su'aal leysaa xaafada kartoon waayahay su'aashka jawaab waxa weeyaan lednaf joogtiyad dhinkaasi waayahay 19kii bishii koowaad 2015 waan ku eegnaa walaashay waa khald weeyaan 2019 bishii joonfiye ayay gabadhaatay afka faranjiga ayay ku sheegtay laakiin maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij afka hooyo aan ku barayno de anaku waxaan toos ugu turjumaynaa afkii soomaaliga oon doorbidaynaa waxaana jeclaan lahayn xitaa in maaragtay dhalinyartu aada ay u isticmaalaan afka hooyo laakiin dhib baa jirto marka xitaa lambar meesha ugu adag waxa weeyaan aan wala garanayno dhalinteena nimanka jidiidka ah marka laga yiraa lambarkaaga sheeg soomaali sidaad ugu sheegtay adag tahay toos waxaad ugu sheegaysaa ama qofkii ingiriis garanaya ingiriiskii ku sheegaya ama kii faransiis garanaya faransiiskii ku sheegaya oo lambarka waa waxyaabaha ugu adag ee qofku markaaba uu kula soo boodo afka kale ee uu garanayo dunida ee afka hooyo ay ku adag tahay asalaamu calaykum ahla wasalan magacaaga iyo halkaa joogtid magacaaga cali xagee ka soo hadlaysaa caliyow waxaan ka soo hadlayaa kartikaad xaafada toddobaad xaafada afraad xaafada afraad hay ka jawaab su-aasha kun sagaal boqol iyo lix iyo afartankii waan ku eegnaa
caliyow kun sagaal boqol lix iyo afartanki waa khalad weeyaan kun sagaal boqol lix iyo afartankii ayuu ceyn cali yidhi laakiin su-aashaas weli lama hayo dhabada diyaaradaha jabuuti airborka xumbuli loo yaqaano garoonka diyaaradaha ee jabuuti xilligii dhismihiisa la bilaabay ama diyaaradda xilli meeshay kasoo degayso xilligii maaragtay la dhisay waayahay su-aasha weli way taallaa waana su-aalihii wadaniga waqtiguna nuu dhow yahay daawaday raggaa waa lagu daba joogaa kasakhistaan u dhashay saca laalaadiyey iyagoo doonaya inay qalaan waana inaagana bal maxkamaddu waxay ku xukumtay iyo howlaha maaragtay waayo wax maaragtay laga naxo videoga markaas soo mardhignay waan arkay nebinka videoga neef dhanolooyo maad aragtay afarta adilin laga xiray dabaqa afraad la yidhi maaragtay weeshtii alaabta lagu qaadayay ee cusayd lagu soo qaaday oo xaggii sare la keenay waayahay iyo yaxaaskii maad aragtay narkiina wadanka maraykanka la qalayay dhacdada afraad waa wadanka maraykanka weeyaan waa gabadh weeyaan asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum calaykum salaam magacaagi halkaa joogtid eman dheman eman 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 waayahay eymanow xaggee kasoo hadlaysaa waxaan kasoo hadlayaa cali sadiix waayahay su-aasha waad maqlaysa man ya su-aasha waad maqlaysaa soomaahi jawaabteeda noodib hay kun sagaal boqol haye sideed iyo afartankii kun sagaal boqol sideed iyo afartankii mil neef soo katraabaan mil neef soo kaaroo twiitkii oo jeeda waayahay kun sagaal boqol sideed iyo afartankii balyo ahaan balyo runtii waxaan ku farxayaa dadku markaan iminka aanu sheegeen ka yidhi afka hooyo ku sheegay lambarada labadii qof ee ugu dambeysay codkeygii kadib waxay isku eegeen inay afkii hooyo ku sheegaan lambarkii laakiin haddana halkii dambe iska soo qabanayaanoo lambarkiiba afkii frenshiga ku sheegayaan degdeg hana waan dhaqan bay naga noqoto dee haddana bal waan ku qasbaynaa maadaama barnaamijkan yahay barnaamijkii afka hooyo jabuutina ay tahay xaruntii afka hooyo lagu aasaasay oo aabba ka ahaa madaxweynaheena waddanka ismaaciil cumar geelle soomaali been iyo cafar been ay ka tahay maaragtay meesha xaruntooda ay u tahay afka hooyona lagu qoray buugaan fara badan qalinleyda soomaaliyeed iyo qalinleyda cafartuna ay maaragtay gobolkan geeska afrika oo dhan ay madaxay u tahay jabuuti waayahay asalaamu calaykum waayahay su-aashaas weli way taallaa ninkaa maaragtay uu ka jawaabay walaalkay ayman su-aasha kale toddobaad haddaan maaragtay waqtigii uu dhow yahay waa su-aashii ugu dambeysay saan filayo laakiin waa su-aal wadaniya waa su-aal wadaniya soo sheeg waqtigii waddankeena la aasaasay iskuulkii ugu horreeyey carabiya daawada haddaad xasuusanaysa su-aashani isniintii way taallay sabtidii way taallay arbacadii way taallay isniintii hore waxaa laga jawaabay dugsigii ugu horreeyey ee luqadda faranjiga ama faransiiska lagu barto meeshii laga dhisay jabuuti ayay ahayd su-aashaasu ubax bay ahayd kani laakiin waxa weeyaan meeshii maahay taariikhdii su-aashaayo saddex barnaamij uu barnaamijkan uu afar ku yahay ilaa iminka la garan laayahay waana su-aasha toddobaadee markastaan kusoo xiro maantana maan ku xiri doonaa iyadoo la garan waayey mise qof gartay ayaa soo wici doona barnaamijka oo naga farxin doono oo noo sheegi doona iyo xaafadda uu hadlayo oon u hambalyaynayno si aad ah waa dugsigii ugu horreeyey carabiya ee jabuuti laga dhiso taariikhdii la furay ama la dhisay goormee ahayd waayahay dhacdada saddexaad maaragtay haddaan waqtigiina u dhow yahay intaan su-aashaa sugayno waa hal daqiiqaan haysanaa gabadh ayaa arrin weyn ku kacday arrintaayoo keentay in abaalmarin weyn la siiyo shirkadda magaceega la yidhaaho graham ee u qaybsan caanaha inay qaybiso baabuur aad arkaysa sawirkiis kontaneelkaasida waataa gabadhu xagga dambe ka joogto baabuurkaas wuxuu galay baraf badan oo dhulka ku da-ay ayuu shaagagala galay meeshuna kadar bay ahayd waa laga bixin kari waayey gabadhani waxay wadatay ilmaheegii yaraa iyo eygeegii yaraa dariiqay ka aragtay baabuurkii ka bixi kari la'a waa baabuurkii magaalada ay ku nooshahay caanaha u qiibinayay
keligeed intay maaragtay joogsatay bay maaragtay baawurka xagga dambe ka sii taagtay. Waa qofkaan sawirkiisa arkay nibeen. Way ka saartay damaashii. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaagi halkaa joogta? Waxaan joogaa xafdiweynta Dikaduus. Magacaygu waa Xamse Cali Cabdilaah. Xamse. Su-aash ka jawaab. Su-aash ka jawaab Xamse. Waayahay. Kun sideed boqol afar iyo sagaashankii. Waan ku eegnaa Xamse. Waan ka xunnahay jawaabtaas waa khalad, waana su-aashii nagu dambeysay ee kusoo xiriirnay barnaamijkeena. Su-aashaana ilaa iminka waa la garan waayey, waa barnaamijkii afraad. Barnaamijka shanaadna waan kusoo qaadan doonaa isla jawaabta uun, waana sugi doonaa qofka garta. Waxaan kasoo qaadanay wargeyska Design arrintan islaantan intay qaaday keligeed baawurka riixday ee ka saartay barafkii ee ku guulaysatay hambal yaa leenahay. Abaalmarin weyn baa la siiyey oo maad aragtay arrinta ayay ku heshay. Maa xoog baa mise waa ma garanayno? Hambal yaa leenahay, inankana hambal yaa leenahay. Intii su-aalaha garatay iyo intii kale garan weyday ka soo hadashaba barnaamijka waan ii hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan iloobayn farsamayaqaanada gacanta nagu haya barnaamijka ee sida tooska nagu soo tuminaya, hadday cod ka tahay, hadday sawir ka tahay, hadday maaragtay farsamada kale ee telefishinka tooska ay tahay, intaba aad baan u salaamaya iyagoon kala reebayn. Rag iyo dumarba way maqlayaan, iyo daawadayaasha geeska ee Afrika, daafaha dunida naga wala daawanaya, iyo kuwii khaaska ahaye iga soo telefooniyey xaafadaha kala duwan ee waddankeena Jabuuti. Ahla wasalaam baan lenahay barnaamijkiina sidaabu nagu egyahay daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.